سلام الله يا صاحبي يا سود هذا وعمرك ليه موقال وحان ربا موقال ما أنت أقول أنت موجود قليل حديث تامر كود أو أشنا كسب وقتي إن أشنا كسبريب صار سيدك لا موقال كان حديث الله يجي صار تحيا عاون صار تدبلن أو نكسن أو ذلك نتا إنه جا حبيني مدى حالي يدك السوق لبني بحال السوقني فنان عمر ببر إنه لايف سوق له إسلام كان وكشي كي runtii dacalli foosh xumeed ee ku qabsatay dalka Norway gaar ahaan magaalada Oslo tuulo u dhow waxaan la socday Umar in arnay soo live ku jiro dhibaateysan runtii xaalad kala duwan oo aad u adag ku jiro inta markii aan intii meelaysay Umar muqaalkiisa oo runtii mise waxyaalaha ka hadlay oo dhameystiran YouTube kii ayaa soo geliyay waa soo booqan kartaa muqaalkan muqaalka kuuri ayaa nooga hadlay inta aan ka soo gudbo ninka maxaa u dhaqaadir ahaa ayaa maanta wax u jawaabay ee Umar Bar bal hal mar waqti Umar leef soo galay ee qaabku macnaa uga fidiyay ninki ahaa ee maxaa u dhaqaadir ahaa gudoomiyaha jariinta dalka Norway ee la daawad arqutayasha bal wadu tiro teba bisay ilma buufin kuwa kollada idin koris dibin bal soo gara adan bar yabba ee ninki waa maxaa maanta heestaas u daran waxyaalaha ugu daran waxa ka mid ah ee Umar xalay intuu hadlay hal marna muu soo qaadin kiiska maxaa dhaqaatiir waxyaalaha ku sameeyay laakiin wuxuu sheegay maxaa ninkii riyaad Umar in la dhibaatay dadkii dhibaateen inay ahaayeen dad gaajaysan oo markaana shilimaad isugu qaateen dadka macnaha sixir ku geysay oo ka hadlay tani into Umar now live ka soo galay maxaa uu qadir heestan soo qaaday Umar TikTok soo galay laba shil markaa waxaan ka hadlayna oo kala qaadayna waxa uu dadka sameeyayna maxaa uu qadir wiilkan Umar ah into macna xaaladada ku jiray ninku ka sheegayna oo badna ninkana ayuu aha wuxuu yiri show uu qabtay lacagti show ka soo xarato qaatay marka uu shuu qabtay oo Soomaaliland oo ugu qabtay wax barnaamij ma cusub galata lacagti ka soo xarootay marka tii hor weeydii wuxuu shuu kala ku qoonaya oo lacagti aan ku hayeyst ee tan kala to shuka daray ku siinaya lacagti kala lagu cunay kidin aad dhibaataas u geystay dadka qaar mana waxa la yeeyay wax iska dimaanaya aniga waxba ka jira laakiin shakhsi ahaan tii da adigu ma daawada qaybta comment ee ku frontay ee di aad ka dhiban kartaa section ka ma heli doon insha Allah ninka marka maxaa maanta ku soo baxay Umar dadka Soomaaliyeed baa ina aad bay u jecel yihiin waxa jirta gabar yar ayaan xirsay oo ku sheegay inay ka soo duudray Soomaaliland tahay oo ay tahay gabar isaga markaana dadkii ina dhibaatay ay qabkay laifka xaalada ugu jiray qaar kamid ah gabadha qoyskeeda soo qabsaday ay ku qabsadeen si fiican buu uga hadlay raali gelin bay ka bixeen baabula wiili raabiya raali gelin ka bixeen laakiin maxaa aad qadir maxay tahay sababta Umar oo ognay xaaladdu soo maray in maad u soo joogo inuu yiraahdo calaq iyo daroogi iyo buufin buu soo xabay iyo hees runtii karbaash oo macnaha aan la gerin cid looga inuu soo qaato halkaas uu muud markaa daawade in waxyaalihii isla markaana Umar uu ka sheekeynayay inay sax yihiin oo maxaa aad qaadir inuu ka mid ah dadka ninka dhibaatay soo umalaysay Umar ayaa sidoo wuxuu yiri dadkii dhibaatay waa cafiyay laakiin ma illoo duna ayuu raaxay qofka muslimka ah in macnaha uu cafiyo iska qurux badan tahay waa sida sunnada waaye oo aad bayna qurux badan tahay xanuunkii loo fiiriyo laakiin haddana meesha lagu dhibaatay inaa illoodo waa ficil darro waxaan markii taariikh adag soo marto oo nolosha runtii waxaan u baran aad ina waxba u baran lagu sameeyo meesha ay waxa loo baahan yahay you have to learn a lesson bro wa ina minha ash waxa loo baahan yahay 10 khibrad aan u baahan in minha decision aqaadato oo meesha maanta la yaqta next time ina isku dayin la yaqaanin ina ahaato qof minha experience weyn leh oo arimaha u leh Umar intaas u ka hadlay anigu shakhsi ahaanteyda ilaah subhanahu wa ta'ala ayuu makiin aan taa ila ilaah baa ka ma gal runtii sixirkan wax jiro iska caadiya laakiin hadii mar arin noocaas soo marto inta macnaa qofka asaga ka carari karo waa ka carari lahaa inta ninkaas ayaa la buushay
لكن رنتي وحذير الشارع أذيقوا محا عبد القادر المسلولة إنا أقام نوع سؤال شو إنا هاس نوع سؤال دوبتو وأخير المسلولين نمو سيدو أكلا وحاد استاهلين إن ما تقسم الأهجام النقطة نوروي وعدال رنتي مدح بنام وعدال دولة كجرتو لكن ما كان فريد بعدها علينا وحيلا من عالسمين سو وما كان انتد إن من الأهجامية النقطة dad ka maanta nuruuj waxaan dhila oo baaqay laa gudoomiye cusub oo metela doorta ninkan ninni metri kara ma aha maxaa sawlay marka anigu shaqsiyan deeda ninka waxa aad qadare ay muusa dhibaateen waxba ay muusan geysan ismana garaneyno laakiin waxyaala runtii cilaha in iska project oo taxawiyaan ninkan waxyaala uu ka sheekeynay wax ma ina boss ball ama taa wax ma caadi ah qofkii bilaa laga duuniyo sawsmay waxaan raa marka ee runtii oo aad u qurux badan ee maxaa daqadin inuu isbeddel uu sameeyo oo iska ilaaliyo waxyaalaha isbeddelka aan waqti xaalka u sameeyay inta ma gudbo hadii aan u imaado tan micnaha umar xaal leefkiisa ee saacadu ku jiray waxyaalo badan booga hadlay meel badan buu ka hadlay dadkii micnaha isbeddelkaana ee degrib stay waqtiday noqoto community hadii noqoto dadkii inta badan waxa hadlay waxa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo habeen iimaalin inta uu ma arxirna ana ka saaxay hadda baan ma dhalinay laafki soo qabsaneen mid kasta waxa lagu maadinay inta bicna laafki sibcna hadii aan imanana sibcna gooriyo bicna ugu maadinay in qofka walaalka ah ee markuu bicna xaalad adiga ku dirto kula dareemo in uu murugo turanti aad bi qurux baan taa wax bicna aan soo dhaweeyno laakiin waxaan hawiyan Soomaali Maxamed dibaatada hal iska daayo in la is dibaato runtii ma qurux badno إن أنا دي قفل ألك عشر دشين من قرح منه فنانين تا ونكا وتي وكم دا نكا إسكلاجني واحد إلى هدي أرنت أحكي جيران لنتي وأرنت أحد فرحون إنه قفل ألك أرض المنطقة اللي بتوجي استنى واحد أنا لو قرح مني هاي مركا إسكلاجي بل أحد إلى عمر مقالك يسمعني تو حمصنا إلا وقت حاضر كم وعجاي واحد دوسه عن إلى إسكلاجي واحد اللي بعتينه إسكلاجي ninka saalka iimaaliga oo iskalaaje wax ka soo iskalaaje bina uu sheegay markii iskalaajaas waa in to life soo gala arintan oo ka hadla wax bina xaq waajib sanu hadiisan waxti bina hadii ay bina arinta beenta laakiin iskalaaje qaabku u dhaqmayo iyo micnaha soo ninka micnaha markaas uu soo celinayo waxaan nooda iskalaaje in arintan uu micnaha lugweyn ku leeyahay oo isagu lacag bixinay محو سمينيا عمر إلا دوات محو سمينيا عمر اسكو وطن بي جوغان كنيت جوغان ان انا شعي لا قد لا عيو سي دب او صلاونين وا ان عمر بدا اروسا كيسي عمر حاله مغليس ميد اروس دم بك ميسي واخ كسالي ان كو دنيا نفسدي كل عباد حال كاسي كمريسا و خي نينكا الى دباتي الى سبحان الله الله حساب مي اي نو تعالى مسرحي مو خالك انت نفسو غنيا تني كودن به سدايو امان الله.